Olada fudeed oo lagu gol leeyahay in lagu soo celiyo bilicda magaalada Dhuusamareeb ayaa ka bilowday xaafadaha magaaladaasi, waxaana iska kaashanaya maamulka iyo bulshada ku nool xaafadaha magaalada Dhuusamareeb, iyagoo gudaha magaalada ka bilaabay jarista geedaha iyo furista wadooyinka muhiimka ahi. Guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, Cali Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geeda Qurow, ayaa u mahad celiyey bulshada kala qayb qaadatay ololaha nadaafadeed, isagoo sheegay in maamulka uu ku dadaalayo sidii caasimadda Galmudug bilicdeeda sare loogu qaadi lahaa. Aga mahad celinaa dadaalka intaan saaka soo kormeernay aad jarteen, geedaha aad nadiifiseen, wadooyinka aad fasheen, iyo kuwa hadda u socotaan intaba. Waxaan idinka codsanaynaa, xaafadihii waa la kala qeybiyey, adinka qaybta aad ku leedihiin haqadkiina markaa dhammaysaan si dhammaystiran u kormeeri doonaa. Waxaan rajaynayaa haddii indhihii idin jeedaba markaa tiina ka soo jeesataan in xaafadaha kale laftirkeeda markaas haddana gurmad ahaan aad ciidan ugu diri kartaan. Saas uma diyaarsan idinka. Marka waa la idinka sugayaa haddii Ilaahay yiraahdo. Maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa sidoo kale wada qorshayaal kale oo lagu horumarinayo caasimadda, iyadoo uu bulshada ugu baaqay in guryaha hortooda lagu xiro leerarka si ay kaga qayb qaataan bilicda iyo amniga magaalada. Cabdiraxmaan Mukhtaar Cabdiraxmaan, Raadiyaha iyo Telefishinka City, magaalada Muqdisho.